bismillahi araxmaan iraxiim habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka h b n waa habeenimo jimcaha oo sabti ay soo gelayso shan iyo tobanka bisha maach sannadka labaaaoafaroo ku beegan shanta bisha ramadaan sannadka ataariikda hijriyadda barnaamijka caawa qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah guutooyinka alkisaam oo war ka soo saaray howlgal qorshaysan أو أي كدلان إينا إسرائيلين سلوكre Bayan kre أو أي صوصارين أي واهي كوشية أن إي كوبي راي شنتان جي أو إيداك إسرائيل أي لي أو هنو آه أمر كava وركي ودن بيي إدى الغالكس عن America أو عاوي grey هابين كي بقل يلحنن يالا بعد أيانا ديسو كودينينة دينا عكري رزا رزارا إسرائيل أي فصاحي إيداكا إن أي هولكوكا آدام أم الدولان rafa oo ka tirsan mareyka gaza laakin waxaa jirta hal arin oo warbaahinta israaiil ay sheegayso oo caabada haddaba arintaasi maxa tahay barnaamjka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa israaiil waxay kaloo ka cabanaysaa rasaas la-aan haysata iyo walaac arintani ku aadan oo kasoo baxay qaybaha kala duwan ee ciidanka manaa kun oo qof oo taageeraya falastiiniyiinta ayaa isugu soo baxay magaaladasanca masuuliyiin ka tirsan xuutiyiinta ayaa khudbada halkaasi ka jeediyey wararkii ugu dambeeyey ayaa amuurtaasi idin soo gudbin doonaa dhimashadii dhaawac ka dhashay duqayn ruushka oo la agtay waddanka ukrain sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waddammada laysku yidhaahdo kooxda toddobada ayaa hanjabad cad waxay caawo u jeediyeen iiraan haddii ay qaaddo tilaabo ay carabaabeen haddaba tilaabadan maxay tahay digniinta iraan loo jeedinayana maxay tahay wadamadan gay u jeedinayaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faah-faahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayna soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkada xawaalada ee safari rimid oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka u k si aad u hesho faah-faahin dheeraada una adeegsato adeega safari rimid booqo wbsitka shirkada www.safarishimit.com وبشي رمضان بركيز نيد بشارة نيقو <applause> هويا موقت عمره دي اي عمل كو وناك سموا عبادة اي بو عقاب لغا غبايري وحن كو هيا علومو عمره دا كو قد عمل فلا يسو عدين كو صدري وان هو با هوي اي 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 لكن موقت ان هدي اي اما اي سريريال يهين اي سن اوودين اما اي سن منكرين حرم كبركيزن إن لغوها يو علم الصوماليات أو كو قديسة cumrada intaa lagu guda jiro bishan fadliga badan ee ramadaanka weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intai ay hawsha socotay haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir watsabka shaashada kaaga muuqdaodhawaada mar kale dacwadayaal si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno haddii aad ku cusub tahay barraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo biir d caawa waxaynu ku bilaabaynaa marayka kaza dagaalku wuxuu galay habeenkii boqol iyo lixdan iyo labaad waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan weeraro ay qaadeen xoogagga iska cabita falastiiniyiinta gaar ahaan guutooyinka alkasaam oo labo war oo kala duwan soo saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa laakiin xaaladda guud markaynu eegno duqaymo iyo weliba rasaaseyn culus ayaa soo yeeraysa caawo in qaybo badan oo kamida mareyka aa ay ka socoto waxaana wararkaasi ka mid ah in diyaaradaha dagaalka israa'iil duqaymo ba'an ay ku hayaan qaybo badanoo ka midah mareyka kaza iyadoo lagu soo warramayo calad adag inay ka jirto cisbitaalada mareyka kaza haddaba macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah guutooyinka alkasaam war ay soo saareen garabka hubaysan ururka xamaas waxay sheegeen in afar askari oo ka tirsan ciidanka israaiil dagaal yahannadooda ay ku dileen deegaanka la yaraado so azahra oo ku yaalla bartamaha mareka gaza war lasoo dhigay barta telegraamka ee alkhasaam ayaa waxaa lagu sheegay ciidankan israa'iiliyiinta inay isku dayeeyeen in guri ku yaala deegaankaa si ay geliyaan waxyaabaha qara laakiin ay beegsadeen halkaana ay ku dileen afar askari sidoo kale guutooyinka alkhasaam war ay soo saareen waxay sheegeen in isla xaafadan howlgal maanta ka dhacay waa alzahr inay ku gubeen shan taangi oo ciidanka israaiil ay leeyihiin oo ah nooca mirkafaha iyagoo adeegsanaya qoryaha alyaasiin oowaxaana ay sheegeen in howlgaladan ay ahaayeen kuwa lagu guuleystay ma jiro war rasmia oo dhanka israaiil ka soo baxay oo arintan ku aadan wararka iyaga ugu dambeeye maalmahan waxaan idiin soo gudbineynay israaiil inay diyaarinayso guruf militari oo ay ku qaado magaalada rafax ee koonfurta mareaaza kuna taalaxadka israeil haddaba wararka ugu dambeya caawo waxay sheegayaan in raisal wasaaraha israaeil benjamin netanyahu uu amray ilamarkaa u fasaxay ciidamada inay howlgal militari ku aadaan magaalada rafax inkastoo arintan aad looga digayo hadaba warkan waxaagoor dhaweytobaahiyey telefishinka la yiraahdo kanaal labo tobneisrallaga leeyahay waxaana u sheegay in raiisal wasaaraha garabtay oo jimca ah uu amray ciidanka ina duulanku aadamagaadarafaxwaxaana soo baxaya baaqi caalamia oo ku aadan israaiil in aysan duulaan ku qaadin markarafax arinkaasi oo laga digayo waxaanala sheegaa intaasi ay dhalin karto dhibaato culus oo dhanka binaadagtinimada isla markaasna xasuuq ay horseedin karto bacdama halkaasi ay ku nool yihiin dad falastiiniin ah oo tiladu ay ka badantahay a milyan iyo afaroooo kun ani waxay imaanaysaa saacado un kadib markii xamaas ay soo gudbisay qodobo iyo shuruudo ku aadan heshiis cusub oo laga gaaro dagaalka ka socday mareyka aza hindisahan aya waala heega israaiil inay durbabo ka hor timid oo aheegtyamid aala aqbali karin dadkaarmaana ka faalooda awaaheegan in tani israaiil ay uladan leedahay waa duulaankan u amray ral wasaaraha isral benjamin netanyahu eeku wajahaan rafax in xamaas cadaadiska lagu saaro iyo gorgortanaiy hruudaamga soaaleyaa iyadoo arinan ay jirtoasoo baxaa war adunwaruadain awaha ra aa wa leyihiin cidanka isral waahaysaa aia dyaru ahayn dagaal

iyadoo mara haddaba warkaasi uu jira ayaa waxa laleeyahay mas-uul maraykan oo ka tirsan waxdagaashaaniga wadanka marakanka aya waxaheegay in inkastoo warkan uu soo baxay hadana aysan jirin wax deg deg ah oo ku aadan israaiil in laga joojiyo hubka ama laga daayotan maisbedeli kart odagaaamaeni karinisrailduulankadamacsata iu adaafa adaa maxaa kaloo soo kordhay caawa waxaa kaloo warka ka mid ah n xamaas maantay barnaamijkii aan idiin soo gudbinay wararka maanta waxaa ku jirtay in xamaas ay soo gudbisay qodobo kala duwan oo heshiis xabad joojin ah shuruudan ay soo bandhigtay afar qodobba ugu muhiimsana haddii aana barnaamijka daawan in la soo daayoy maxaabiista ay dalbanayaan dagaalka in la joojiyay si buuxda israaiil ciidanka in la baxdo iyo in gargaarka uu ka soo gaaro mareka kisa qayb kasto ka zira, mid taay, ka a dadkano ay ku laabtaan guryahoodii isla markii warkaas xamaas ay soo saartay xafiiska raiar wasaaraha israalaaawaxaku timaameen inay tahay mid adag o aan la aqbali karin laakiin sidaas ay tahay wefdi ka socda israaiil ayaa galabta waxay tageen magaalada dooxa ee wadanka qadar si waxa yi loo sii anbaqaado wadahadalada ku aadan heshiis xabadjoojinah oo la gaaro iyo waliba shuruudahan iyo qodobadan iyo hindisahan cusub ee ka yimid danka xamas marka warkaas addawaa la xaiijiyey ly wafdigaaswaxay tageen magaalada doha w intiina la socotay barnaamijyadiini ugu dambeeyey waxaan idin soo gudbiney taliyaha qaybta sagaahini sideedaad ee ciidanka israa'eil oo si baan intuu shir jiraad u ayu weeraray siyaasiyiinta israa'eil oo ku dhaliilayo oaihaytaancidanana xaalad adag ay ku haysato mareyka aza taliyahana ayaa haddaba waxa dhacday in aad loo canaananayo warbaahinta israail ayaa waxay qortay war sheegaya in taliyaha guud ee ciidamada israaiil ama abaanduulaha xersi xarafi uu sikul canaantay taliyaha qaybta sagaainesidedaad waradna uu qoray isagoo ku dhaleecaynaya in uu ka hadlayo arimo aan shaqadiisa ahayn wargeyska od anhoth ayaa waxa usheegay inai uu warqada u diray taliyaha qaybta sagaashinii sididaad la sheegay in taliyuhu uu sameeyey xadgudub taasi oo ku aadan in uusoo fargeliye arimaha siyaasada waxaana la sheegay in taliyaha dhaqankiisu u yahay mid kaldan islamarkaasna ay taa in cudurdaar u muujiyo l baidihaninhabeenki sidaau adlay ninkan ama shaada laga ergi doonaa hadiiba marka ay ku ekaatay arintiisi canaan waa fududa ninkii yiri xaalad adag baa nagu haystay mareyka kaza kanyunis baa nogu daran dagaal adag bana ku jiraa dadbadanbanaga dhintay iyaiyinta waxa u jiraanbyiri isababsiyonaadnaga kwasadanka marakanka marknu aagno aley waxaan ogeyn in uu si aad iaad u caratay rasal wasaaraha isral senatr ka tirsan aqalka senatk wodanka mareykanka arrintaas ayaa waa laleyahay hadda madaxweyne biden ayaa waxa uu leeyahay waan la ogaa aragtidaasi uu bixiyey jack shumar oo si ba'an u weeraray raiisul wasaaraha israaeil benjamiin netanyahu senaterkan wuxuu hogaamiyaa aqalka senatka ee waddanka maraykanka aqlabiyadda bacdimaa xisbiga dimuqraadigu ay u badan yihiin ayuu hogaamiye u yahay marka wxaa laleyahay ninkan hadalka uu sheegay madaxweyne biden

gadaal b u degi doonaaakin banaan isk w waalaqabamarnabiga dimuqraadiga barn sandrs ayaa si baan waxa uu weeraray dhaqaalaha maraykanku uu ku taageeray isral waaana uu sheegay taas ina qeyb ka tahay xadgudub qwaaninta caalamiga ah bacdma israil ay hor istaageyso

ooweli xaaladu ay asan tahay gaaaxadaisraiyounaanudee hadaba xogaga xizbullah ayaa goor dhawetwar ay soo saarenwaa heegeen in cidama israalina ay ku baagsaden aligalayrado erkatrisha iyagoo ku weeraraya gantaalo waaa ay heegeen in ay gaareen yolki ayhiigsanaenlaaranwaalkamid aweriy ka tirsanwriyaaatlfihnka aljr ee usugan onfurtubnana waa leyahay ilaa saddex gantaal ayaa laga soo riday goobaha ku yaal koonfutaubnan ee xibua u xogantaa waaala heega in la weeraray rawasd alcalm iyo kafar shuba oku yaalakofna iaa ale diyaarada dagaalka isral aa waa dueeyeenguri ku yaal xaafada la yarado cayt al-acab daakoonfueed aaubnan sidaaeegso wakaalada wararka ee wadanka ubnaan ee magacea loosoo gaabiyo nna guri saddex dabaqa ayaa waxaa la sheegay gamiyahamba dhulka iala simay xisbulla iyo israaiil ayaa weeraro joogta isu haya tano mark uu biloday duulaankii duufaanta aligugudabeaal waa ku jirta ingaamiaaxtiyamacadimari alxuuti uu si cad u weeraray israaiil reer galbeedka iyo wadamada carabta oo sheegay a aamusan yihiin dhibaatada ka socota mareyka aza waxaana uu sheegay in wadamada carabtu ay ku taageerayaan israaiil aragti ah in laga hor yimaado oo argagixisnimo lo aqoonsado iska cabita falastiniiinta hadaba muqaaladan waa magaalada sanca banaanbax balaaran oo maantaka dhacay omonaalun oo qof ayaa akan isugu yimid waayruxaeen calnka falastiindujeed o isusoo banaanbaen meel walbaa l iskaga yimid haddaba warkan ayaa waxau sheegayaa in goobtan hadalla kala duwan ay ka jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan xutiyiinta oo u kamid yahay afayeenka ciidamada yahya sreec waxaana ay sheegeen in ay sii wadi doonaan taageerada falastiin la siinayo waxaana ay sidoo kale soo jeediyeen inay ballaarin doonaan weerarkan la magac baxay daadadka yaman oo ay ula jeedaan howlgalada ka dhankaa maraakiibta oo ay ku taageerayaan

يو دوقين روشكو كيجيستي يوكرين أو قصارة سببتي لكن قدر ير أو قرشان كوها يا يا هداد قاردة سيروب يا أمريكا كو سوغانتاي يا مالكا ستود دولة كاتشوكتو قويس كاغا يا هذا كل نور دالكا صومالي يا العكتا وغدر هي ماني ترانسفير أو ليس إناد بانك أكون كونكولا أي بي إس العكو غدر تو أما كران حرمها أي بي إس بانك أي بي إس بانك يا حوالد هي ماني ترانسفير أي كوسو تجري إناد كاكا بحضو باهي دالعك دريستا دك دكاه ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya hadda ugu dir riaman transfer hadda ka qaado i b s bank faafaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shashadda ku qoran ahlen marxaba ku soo hiro markas al mudmaina online laazim waa ma dhaafaan barashada qur-aanka ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga bal aad miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan markas almudmaina online barashada xifdiga qur-aanka barashada hingaadda barahadacrga برشدة أحاديثة برشدة دعوين كي يعد كارتا برشدة تربية دا إسلام واحد جوغا مركز المدمة إنا أونلين برايال ماهر كوة دروستي بحين أيام ما شاء الله كأف لحان أرضيدو هموغان مركز المدمة إنا أونلين الله إلهي وكو مهيم وين سعودتا يستيوان قلينتا خروو قار وحي فافاهم انتا سيدير كلاح دي التليفون هذا شاشة دهورتا هذا كموغدا سؤال هذا مركز الدعوة ضيال ولي وحد دعوة barnaamijkii wararka caalamka ee telefishinka hb n oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada london haatan waxaynu eegeynaa wadamada laisku yirado g ayaa waxay soo saareen digninbaanoo ay u jeedian iran waxaanawarkanusobaxay saacadihii ugu dambeyey kooxdan toddobada ah ayaa iiraan waxay ugu hanjabeen in hadii ay ruushka siiso gantaalada plastiada ay si wada jira tallaaba uga qaadi doonaan iraan ayaa waaala aamisan yahay ina qoreynayso inay ruushka kutgeerawaaanawarkan u sheegayaa in wdmdagay sheegeen hadii iraan ay bilowdo ina u dirto gantaalada lastidtknolojiyadla iagantaaladaasruska inay ka qaadi doonaan jawaab degdega oo aisu dabridi doonaacunaabatayn dheeria waddamada jisaban oo ka kooban maraykanka kanada u k faransiiska jarmalka talyaaniga iyo jabaan ayaa waxay sheegeen in talaabooyinka iraan ay ku soo regi doonaan ay ka mid tahay in hirkada diyuradha iraan er diyaaradaha iskaleedaha laga mamnuuci doono gebihaamba hawada yurub arintan waxa la sheegay in ay tahay digniintii ugu dambeysay si ee iraan loo jeedinaya oo ku aadan hadii ay gantaaladaasi ku taageerto wadanka ruushka waxaa jirtamudooyinkgu dab irirdkgaltrg moso iotehrangaliawllyndreer galbeedoo iraan ku eedynaadiyaarada dronska ismidaami o anahiid ay siisay ruska diyaradaa si baan rusa ug doynaowdna ukrein dqodoba gu dambey baaamjegi oaruaaban doqeynt ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay wadanka ukrain oo ruushka u ku beegsaday warbaahinta wadanka ukrain ayaa waxay sheegaysaa in laba qof ay ku dhinteen duqayn habeenimadii xaley ruushka u ka geystay magaalada la yiraahdo fanestia waxaana dadka dhintay ae kala haayeen nin ontoniyo laba sana jir ah oo duqaynta ku geeriyooday iyo xaaskiisa oo ontnadd jir ahayd oo dhaawac mark hore ahayd kadibna markii taalka la geeyey halkaas ku geeriyootay sidaas waxaa sheegay sarkaal sare oo katirsanboolkadga anwaaaeega in ta duyntgudabsaee rushaku bartimamsanao odnkrain intaas ayaan kusoo afmeraa barnaamijk wararka caaw ee tlsnka hbn waxaase naga xasuusa daawada si aadu hesho wararka barnaamijyada iyo maclumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno adi aad ku cusubtahay barheena bulshada amahore aadanugu xirnayn kusoo ber anoo barnaamijka xiga intaka horeysa nabadiino أنوار أونلاين أكاديمي. نرك أقدر كي إندها نورنا يا أنوار أكاديمي. أو أذهب أونلاينه دينته وقف أنوار أونلاين أكاديمي. وجبك عنا برشدة دينته إسلامك. برشدة قرانك. يعلومته إيه تجويتك. برشادة قراءاتك طبلك. تفسيرك. أحاديثه. فقهه. سيرته. نحوها. صرفه. إيه يبلاغه. كمان مرناه جادة. يفر إيه برشدة دتك ووين. يعررته. إيه وحنا بحساب رنته. شهادوين. يتجائزات إيه ay ka bixiso xarumaha kenya iyo soomaaliya waxayna sidoo kale leedahay maxaadurooyin onlinea iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasib ka ah anwar online kala xiriir soomaaliya eber eber laba shan labo lix hal shan labo labo eber hal shan lix kenyana kala xidriir eber eber laba shan afar toddoba laba lix sideed hal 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 sideed shan anwar online akaadibirkadaminhomiminan lagu nastaayo naftu mahadinayso mid kaleba midkii kale malian sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan lamaanaha midoobana ku abuuro maxabada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray minaara hoomis bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo maraykan iyo yurub jira adig iyo marwada iyo milcisiiya carruurtaba haddaad meel dalxiisiiyo nairobi maagtaan guryo muunadlaa jira ee minaara kaalaya magaceeda wacan baan ka gartaa masni yo qurux minaara homis شركة ده اسمها جريها عصر جاه من نارو هوميس الحرونت إيه يا دكتور هاي مجال ده أو هالشركة أمانة إيه هو فن كعام بحري ده أي كأبل شيكتين وحيدين ديار سي عصرية عصر جاه أو, أو أفر سنة كوب حين كرتوا هذا فرصة ده سهل كره وكفاية ده سن شركة من نارو هوميس وحيد مشاريع اسمها كودا حافظها وسلان باكلان كيلاشوا سي كومو يا سي جريها قارئ يا ديارة كوأيا اسمه كسعضة كو qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan guryaha shirkadu kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi saddex qol iyo fadhi afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo dublex ama filooyin ah guryaha minaro homes وهو هو نقشة ديين خبراء عالمية إسلام مركانا لورو ميستري دمان أدق يدا قلب سريسانا لقو سي اسمك لسمك مسجد مدرسة غاب عرور تكو عياران لباتشيم يدمر يدمر يدومر صوعان أما إسوي من بول أو يدمر وكل صوعان كافتيريو سوبر ماركت فرمسي كورنطو البيوت يباكنك قواردا أو غارة منارو هوميس كالحرير تلفون dhaqtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee ramadaan dental clinic hadday ilkahaagu kaa bolooleen barmaqan yahayo amay burbureen hadday mid aboor la soo baxayaan ilaen ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicsoo ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinic waa dhaktar laysku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh اي كهو القليلين اذا ايضا بحين جوحة كاملة الكبارسة ايضا عردك اللي قطة الالة يقلق بالبحر يقلنت الكهة او النوعية كالادوانة وعصرية عصرية قرحنت الكهة رارا اي كالفقفق اما دا دا راضي داوينت سوسكا داوينت عردكا بوحنت الكهة عدينت الكهة داوينت يهقشنت الكهة تشابن اي دمان اذا ايضا الكهة حرونتا وين وحي الله سوق هوسه اغا غار كاستانكا بساسكا احر اور احر جيسا قيبتا لباد احر جيسانا اورينتال هوتل دينع كونفريد قيبتا برعو وكا سورجيتكا حرونتا قود اتالاسوم وحي فافاهير هو ديريه كلا حرير تلفونو دا شاشدكا